Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran ama rabta inay ku soo biirto college-ka Himilo Online College. Halkani waa Himilo Online, aniguna waa Dr. Saxawdiin. Sidaad aalaabay nooga barateen, caawa waxaan rabnaa inaan u soo gudbino ama maanta rabnaa inaan u soo gudbino ardaydeena 10 kaasoo rabo inuu ka sheekeyno pharmacology-ga, dawooyinka gaar ahaan chapter-ka loo yaqaan respiratory drugs agent. I'm a respiratory drug agent. Dawooyinka wax ka qabta neefmareennada iyo xanuunadoodu marka waxaanu dhignaa qayb kala duwan ama department-ka annagu ma dhigno wax loo yaqaan course waqtiga goob socda. Annagu waxaanu bixinaa waa qualified shahaadadeena muddo sanad bay soconaysa, waa diploma of nurse, diploma of nutrition, diploma of midwifery, diploma of pharmacology. Fadlan ardayda cusub, haddii aad diyaar u tahay cilmigan iyo cilmi kale oo dhameystiran, nagu soo biir gacmo furan, nagala soo xiriir lambarada ku qoran xagga sare wasabyadooda qaybaha kala duwan ee maamulka iyo xafiisyada. Halkani waa Himilo Online. Haddii aad horey noola joogtayna, like garay oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, barnaamijka page-ka si aad ugu soo biirto like iyo follow inta raaca. Way caawa maxaan rabnaa inaan bulshada u dhigno, waxaan rabnaa inaan u dhigno haddii Ilaahay yiraahdo and respiratory drugs agent the way ka wax ka qabta neef mareenka. Saddertaid system ka aan rabnaa wax ka qabano waa respiratory drugs. Saddertaid waxaan wax ka qabaneynaa waa system kan. Saddertaid system kan organiska anatomy ahaan waxaan rajaynayaa inaad xasuusan kareysaan, waayo qofka bini'aadamka marka uu rabo inuu dawada siiyo waa inuu fahmaa horta anatomy ahaan anatomical location waxa loo yaqaan respiratory system. Sidaa darteed langiska waxaa marqaati ka tihiin inay leeyihiin saddex loob labada dhinaca, kuwana ay yihiin bronchus, tubadana ay tahay magacyada trachea. Sidaa darteed meelahani markay xanuunsadaan ayaan rabnaa inaan daweyno xanuunada ku dhaca sida xanuunada asmada, xiiqda, sidoo kale COPD oo loo yaqaano chronic obstructive pulmonary disease iyo chronic bronchitis-ka. Marka waxaan ognahay in xanuunada maanta jira uu ku dhaco respiratory-ga sida xanuunka coronavirus-ka. Marka sidaa darteed caawa waxaan rabnaa inaan idin dhigno respiratory drugs agent. Ila soco marka aynu qeexno respiratory drug agent marka laga hadlayo respiratory agent-iska, marka laga hadlayo dawooyin ama respiratory drugs agent-iska marka laga hadlayo is a term used, waxaa loo isticmaalaa to describe in inu ku qeexayno ama inu ku baraneyno a wide variety of medicine, yacni dawooyin kala duwan oo ballaaran use loo isticmaalo to relieve or treat in inu wax uga qabano ama aynu ku daaweyno or prevent in laga hortago respiratory disease, xanuunada ku dhaca neefmareenka. So xanuunkan wuxuu ku dhici karaa wax loo yaqaano upper respiratory system, wuxuu ku dhici karaa upper respiratory system iyo lower respiratory system, labadaas aanu kala qaadayna. Sidaa darteed marka organiskani tuubadan halkan tracheaha iyo wixii ka sarreeya iyo labada xubnood ee kala qaybsama ee loo yaqaana bronchus-ka labada sabab gale waxaa loo yaqaanaa upper respiratory iyo lower respiratory. Marka xanuuno fara badan baa dhaca. Marka annaga waxaynu ka sheekeynaynaa waa waxay lower respiratory. Marka very good, dhammaan dawooyinku way fara badan yihiin upper and lower, laakiin waynu soo koobaynaa. Haddii aad rabto inaad barato nagu soo biir adigoo faahfaahsan baad helaysaa insha allah dilayna. Very good, xanuunada aynu wax ka sheegayna waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaana asma. Asmadu waa maxay? Marka waa xanuun xanuunada ka mid ah isla markaana inta badan genetic loo yaqaano, xanuun aan la kala qaadin, xanuun aan la isu gudbin. Asma inta badan waa caan oo inta badan waa qaban bini aadanku ama dadka inta badan Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira xanuunka loo yaqaano chronic bronchitis. Kelmadda aan ka sheekeynayna bronchitis, chronic bronchitis waa caabu ku dhaca waxaa loo yaqaano sambabgalayaasha. Sambabadu laba tuuba ayaa gasha, labada tuuba markay caabuqaan, laakiin organka magaciisa waxaa la yiraahdaa bronchus. Organka waxaa la yiraahdaa magaciisa maxay? Bronchus baa loo yaqaanaa marka ayada. Laakiin markay xanuunsato maxaan oranaynaa? Bronchitis-ka. Okay, sidoo kale waxaynu dawooyinkan ay wax ka qabanayaan chronic obstructive pulmonary disease oo sidoo kale loo yaqaano COPD markii la soo gaabiyo. COPD
هذه أنا قحنا وحنا كبلابنا ما دوين رمينا كبلابنا وحنا بلابنا أنتي هستي مينس كقولوا يقان ساد مرقاتك تيم ب دوين كقاركود بهستي مينس لسيكا صخرة ومحي أنتي هستي مينس أيضاً أنا كسر كوبي كرين عشر كان هالكان كقرن هنا لكن وحنا تتابعنا أنتي هستي مينس كمرك لقاه الله يو a class of agentiska وقاب كم إذا دوين كو that block حرا أما جوجيا هستي مين إن مادة لا يقان هستمين تصالح هل كان سؤال هستمين ومادة هستمين 1 يو حلوك لصارة هستمين 2 لماذا سي وحي سكوين مركا عيادة وحلو يقانو antagonist introduction كا فرمكولوجيكا لغو لتا antagonist أود لغو هرقية أود سادرتين هستمين 1 هستمين 2 مركا ميت كمي دو حيسامين سال waxay sameeyaysa obstructive ama waxay sameeyaysa in qofku allergic to kale ay ku kicso marka allergic to kale tusaale ahaan indhaha ku dhici karta cuncunka maqaarka keeni karta gudaha xiiqdo kale tusaale ahaan sida dartid marka maadaama histamine 2 ay kacsan tahay in la dajiyo maxaa dajin kara another artificial histamine ah ayaa lagu daweynaya maxaa la rabaa marka in release la soo daayo from histamine 1 يا سودينا يا مركا وحلو يقانا ريسبتر ريسكا جيكا بني آدم كان ريسبتر أيو ليه هاي ريسبتر ريس أيو ليه جيكا بني آدم هستمين 1 هستمين 2 وحلو يقانا ريسبتر ريس are mostly used محلو يستعمال مركا to treat إن لغو داويو حانو نظن حساسية ده هالي سيدا allergies allergies or cold or flu symptoms وحيابها قفكو كوكعا sida qufaca in garanaysa naqas qofka ku adkaada qofka oo dareema cabsanaan qofka oo dareema sida sanboorka qofka oo dareema sida asthmatic disease ka waxa soo dhan means allergic way so qofkan waxa marka waxba ka cilaya inay kacdo in histamintaadu ay kacdo waxyaabaha cosgrainay dad baa inta badan histamintoodu ay kicisa food kisto cunooyinka ay cunaan sidoo kale cimilada kale dad baa dhaska sanka ka galay ka kiciyaan dad baa food iska sida digaaga ama kaluunka ama magarnaysa beedka so waxaanu dhan baan ma ina wax ka qaynu ka qabna sida dartid marka qof baa histamintoodu si kale marka ugu kacda cold and flu symptoms although inkasto some first generation qaar kam kuu hore ama groupki koowaad ee antihistaminisku may also be used low isticmaalo for other conditions xaalada kale loo isticmaala sida daraadeed waxaan idin leenahay respiratory agentsku way farabadayeen hadii aad diyaar u tahay inaad nagu soo biirtid himilo online college wuxuu diyaar u yahay in adoo gurigaaga joogo uu kugu xaqabtiro aqoontaaduna dhameystiro welcome with open hands waxaan ku balan qaadaynaa casharro muqaliyo muqaalo oo joogto ah hadii aad diyaar u tahay nala soo xiriir lambarada aad baad u mahadsantahay salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mar kale casharkeeni baa inoo soo socdaa meeshii baynu casharki ka sii qaadanay continue means histamine baynu ka sii sheekeynayna all right dulqaad aad lagu dhageysto ma leedahay oo aad kula socoto sharaxaada very good histamine baynu ka sheekeynay histamine to waa maxay horto waa maado qofka bini'aadamka jirkiisa lagu soo daayo isla markaana laga helo meelo fara badan oo jirka bini'aadamka ah very good histamine 1 receptors ayaan ka sheekeynaynaa histamine 1 receptors marka laga sheekeynayo are located in the airways wa available halkeen histamine 1 ka heli karnaa airways hawmareenada inuu ka helina hawmareenadu wad garaneysa meelaha jirka bini'aadamku hawmareenadiisa sidoo kale waxa laga helaya blood vessels dhumadigeedyada xididada jirka bini'aadamku wuxuu leeyahay wax loo yaqaan blood vessels dhumadigeed waxa marama waa maxay dhiig baa mara waa marannada dhiigga marka ayada ah very good blood vessels sidoo kale waxaanu leenahay gastrointestinal tract gastrointestinal tract waxa la isku raadaa from the mouth to esophagus illa anaska maxal isku raada dhamaantood illa in laga bilaabo hunguriga caloosha illa in mindhicirada intaas oo dhan waxa la isku raada waa maxay gastrointestinal tract waa laga helaa histamine very good and sida stomach ka esophagus ka sidoo kale histamine 1 receptor risk are also found bina aadam ku meesha ugu muhiimsan ee laga helayo ee laga xukuma oo dareemo waa maxay waa brain maskaxda
brain maskaxda histamine sidoo kale waxa kale laga dareen laga helaya spinal cord xangulahana waa laga helaya marka ayada ama laf dhabarka very good hadda waxa arrimaha is weydiino what are antihistamines used for what are antihistamines used for maxaa loo isticmaalaa what are antihistamines used for maxaa loo isticmaalaa antihistamines markii laga hadlaya are very good waxay ku wanaagsan yihiin relieving symptoms in ay baabiyaan calaamadaha of allergic reactions calaamadaha xasaasiyadda allergic reactions ka calaamadaha xasaasiyaddu maxay yihiin marka ay isweydiino calaamadaha xasaasiyaddu such as sida maxaa kamid wax xasaasiyaddu la soo dhaafay edema barar ba kamid intaad meel xuqdid ay bararto edema ama swollen sidoo kale maxaa kamid inflammation caabuq meesha inay caabuqdo inflammation ay sameeyso redness inay meesha casaato itchy cuncun inay sameeyso rash inuu wax ka soo baxaan jirka bini'aadamka ah red and watery eyes qofka allergic leh waxa lagu dareemaa indhihiisu casaan bay noqonayaan mararka qaar ay xaalad u dareemana ilin baa ka imaanaysa oo wuxuu dareemayaa waxa la yiraahdo watery diarrhea very good watery diarrhea watery eyes inay indhihii biyo ka yimaadaan there are waxaa jira two types laba nooc of cellular receptors for histamine waxa ka mid ah H1 receptor iyo H2 receptor waxa la yiraahdaa marka antagonist receptor oo H1 iyo antagonist 2 receptors waxa ka mid ah cimetidine famotidine calaahano kale histamineta caloosha kale marka kacdo kale qofka bini'aadamka wuxuu dareemaa lalabo iyo lalugo famotin sida dirteed marka wuxuu qaadanayaa marka daawooyin histamine 2 ama daawooyinkan dajinaya marka ayada sida dirteed marka ogow qofka bini'aadamka histamineta meel kasta ka kicirtaa xaqiiqii kicirtaa indhihi ka kicirtaa qof ahaan ma ku kicirtaa naqaska ku dhigi karo xagga stomach waxa marqaati ka tahay histamineta meesha laga helo xitaa inay maskaxda ku jirto the brain sida dirteed aad u maasi marka casharkeenii weli ku guda jirnaa mudan yaalay margo raalina ahaad hadan casharadeedii ku dheereyno laakiin waxaan isleenahay cilmi baaxad leh dadka tusa oo bulshada qanciye wax dhameystiran tusa sida daraaddeed waxaan rabnaa inaan idin kala saarno H1 oo histamine 1 oo antagonisti ah iyo H2 baan rabnaa inaan isbarbar dhigno sida daraaddeed labadan waad ku wareersan tahay marka kelmadda antagonisti baan rabnaa inaan ku fahansiiyo antagonisti waa awood laga horgeeyay awood iminka tusaalaan labadeeda gacmood soo sidan maaha tan awooddeedu hadday badato saytan kale wax u yeelan waa inay tan kale iska dhicisaa salaahan sida dirteed hadii H2 ay badato waxa wax ka qabanaya H1 haddaba dawooyinkan marka waa maxay waxa la isku tarkaray inay ismiisaamaan maxaa kamid marka dawooyinka ila eg waxa la yiraahdaa cimetidine ranitidine famotidine iyo nizatidine dhammaan dawooyinkaasi waa maxay waa H2 oo loo yaqaano histamine 2 very good ila soo marka H1 oo loo yaqaan ayaguna antagonist kuwaas ayay yahay xadka ka baxaan ay ayaguna wuxuu yihiin inay ka hortagaan maxaa kamid marka ayaguna waxa la yiraahdo divinahydramine iyo sidoo kale chlorpheniramine aan wa troboin inta badan xitaa la siiyaa ilmaha xasaasiyadda ama qufaca waxyaabaha leh okay terfenadine sidoo kale astamizole haddii marka H2 uu kaco minus waxaa loola jeedaa in ay badanayso caffeine ayaa imaanaya timgaasi H2 uu bato caffeine bato H1 kana uu bato ayagana waxaa badanaya kuwan haday bataan xasaasiyad baa bilaabaysa allergies baa bilaabaneysa marka ayada so midba midda kale marka ay ka hortagaysaa haddaba dawo ka samxay leeda side effects bay leeda waxaan ku soo sheegnay histamineta meesha laga helo waxaanu sheegnay brain maskaxda gastrointestinal tract esophagus ya meel fara badan baynu ku soo sheegnay waxaanu dawooyinka baynu ku sheegnay waxyeelada ilaa eeg side effects key dry mouth qofka dibadan hadduu cuno afka qalala drowsiness sidoo kale constipation calool istaag baa jira constipation waa maxay calool istaag impotency awood darro qofka inuu daciifo u socon waayo yacni daal fara badan uu dareemo sidoo kale sedation mala socota sedation waa maxay marka ayada qof wuxuu noqonayaa hurdaysan sarqaansan hurda hayso waxyaabaha lagu yaqaan kamid in histamine drugs very good nervousness
qofku wax naqsan yahay nervousness waa kacsan yahay sagadan waxa ka muuqato wax loo yaqaan restlessness nasasho la'aan indhiiba taagan difficulty urination kaadidana way ku adagtay intaasi waa side effect-yigii dawooyinka loo yaqaan ama kooxda ama gruubka histamine aada uma sitihiin mudanaya marwo adigani daawanaya waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid cilmi dhammaystiran ku siino haddii aad u baahan tahay aad tahay bahda caafimaadka share gray barnaamijka la gray flow gray si aad mar kasta noola socotid saaxiibana aan ku noqono bejkan himila online college waa anigoo doctor Sakhawadina haddaad diyaar u tahay inaad nagu soo biirto lambarada shaashada kor ku qoran nagala soo hadal Messenger kama ha lambarada WhatsApp-yada aad u maasantihiin soo dhawaada welcome with Obinandis salaamun laahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nabadiin inoo kulanti